maamulkaasi sheegeen inay xilka ka qaadeen Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhaweeyay madaxda maamul goboleedka Jubbaland oo horkacayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo maalinnimadii shalay soo gaaray magaalada Kismaayo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada soo dhaweynta labada madaxweyne kadib madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ugu horeyn warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay maatinka madaxdan soo gaartay magaalada Kismaayo waa sharaf weyn in maanta halkaan lagu soo qaybgalay labada madaxweyne dowladeed Axmed Ducaale madaxweyne Waare galmudug iyo Hirshabelle iyo hay'adda yimaadeen iyagoo horey uga soo horreeyay walaalka Xasan aan su'aal madaxweynaha Puntland Cabdul Cali shirkaas oo loo yimid ahaa madashii wadatashiga dowladeedyada oo aan isleeyahay waa wax fiican odayaasha Soomaaliyeed ee dowladeedyada jooga iyo kuwa jamhuuriyadda federaalka iyo guud ahaan Soomaalidu had iyo jeer inay ka tashato aayaha mustaqbalka nabadda dalka isu soo dhawaanshaha ka cararista khilaafka waxaan leeyahay labada madaxweyne soo dhawaada intaasi kadib ayaa waxa hadalka israacsaday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxaana ay sheegeen in shirka maanta ka furmi doona magaalada Kismaayo uu yahay mid looga hadlayo danaha dalka Soomaaliya isla markaasina uusan ahayn mid cid gaar ah lagu weerari doono ama lagu duuli doono waa sida hadalka u dhigeen marka xigana waxaan aad iyo aad mahad celinayaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabkii dadweynihii reer Jubbaland oo maanta sida weyn noo soo dhaweeyay waxaan waa taariikh anuu soo dhaweyn sidaan oo kala waayahama waay kacaanka ay ugu dambeysay weligii ma arag sanaa igu horreysay marka horta shirkaan insha allahu tacaala halka aan isugu nimid iyo shirkaan madasha anuu waayahan dad ma soo dhaweyn karee oo Jubbaland noo bilowday iyo madaxweyne Madoobe khayr Allah siiya oo ku dayan doonaa waan u malaynayaa meelo waaweyn waa dhisan doonaa aad iyo aad baan maaragtay ugu rajo fiicanahay shirkaan ilaahay nooga dhigo mid khayr iyo nabad iyo heshiis keena dib badan ayaa jira isqoonsi badan iyo mashaakil iska admoodo maaragtay dagaal hadiyaha hoostiisa oo tiro badan oo ay hadba jiray ilaahay naga dhajiyay horta marka ugu horeysa runtii aad ayay noo farxad gelinaysaa aniga iyo wafdiga aan hogaaminaa oo Hirshabelle inaan maanta magaalada Kismaayo dowlad goboleedka Jubbaland inaan nimaado soo dhaweynta aan aragnay iyo wanaag aan aragnay waa idinku maqlaynay laakiin anagu maskaxdeena markaan cabirnay inay saan tahay moodimeyn sida dhowr jeer oo soo dhaweynada madaxweynayaasha hadalkaada ku jirtay waxaa halkaan annagana keenay ka jawaabid baaqa walaaltinimo Soomaalinimo dadnimo ku dheehan tahay wada tashi iyo khilaafaadka jira in la iska warsado baaqaasaan ku nimid waxaan rabaa war badan marti kale badan waa soo socotaa inaan warka dheereeyo mar rabo waxaan rabnaa inaan xaqiijino oo adkeyno sida odayaasha igu horreeyay ay u sheegeen shirkaan wax Soomaali dhibaato ku ah ama deegaanada aan metelno dhibaato ku ah ama midnimada dhib ku ah ama karaamada dhib ku ah ama sharafta dhib ku ah ama sharciga dhib ku ah ama dastuurka dhib ku ah intaas ka soo bixi maayaan waxaa ka soo bixi doona dareen Soomaalinimo walaaltinimo wixii khilaafaadahoo jirana sharciga dushiisa la isku warsado oo lagu xaliyo
si kastaba ha ahaatee gelinka dambe ee maantay ayaa la rajaynayaa in uu sidoo kale magaalada Kismaayo soo gaari doono madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas kaas oo isna qayb ka shirka madasha wada tashiga ee madaxda maamul goboleedyada gelinka dambe ee maanta uga furmi doono magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Qaasim Cali Waxar